kulan tibaacan oo wanaagsan daawadayaashani ku xiran kanaalkeena kaamil drama meel walba oo dunida ka joogtaan ku soo dhowaada musalkii sheekadii shuuriya ee anoki haddaba musalkan xalqadiisii 16aad ilaa xalqada 18aad saddexdaas xalqadood ayaynu falanqaynaynaa fadlan kanaalka hadii aad ku cusubtahay subscribe saaro gambaleelkana ha iloobin share like commentna kama marno waa mahadsan tihiin aan ku bilowna marka koowaad xalqada 16aad waxay ka bilaabanaysaa gabadha anoki ah arooskeeda ayaa la qaban qaabinayaa aabaheedna wuu qasbayaa walaalkii raja iyo waliba walaashid babli way la joogeen raja ayaa fudaynaya wuxuu dhahayaa ninka munti ah waa nin fiican markii lagu guursadana kanada ayaa degaysaa ee walaalay arooskan iska ogolow kanada ayaa degaysaa sida awgeed anigana halkaasi markaan imaado shaqo ayaan ka helayaa oo ganacsigaygii howlihiiga ayaan qabsanayaa waxay leedahay ma waxaad arooskan iigu dhiirigelinaysaa si aad halkaas uga shaqaysatid wuxuu dhahayaa haa kadib aabaheed ayay la hadlaysaa waxay dhahaysaa aabe imtixaan ayay iisoo dhow dhanka jaamacadda waxaan doonayaa imtixaankaas inaan galo mar allaala markaan imtixaanka galo kadib meeshaad doontid iyo ciddaad doontid igu dar arooska diyaar ayaana u ahay wuxuu dhahayaa anigo miyaa ku qasbayo sida qof la qasbay oo kaleeta ayaad ii la hadlaysaa aabaheed baalaa sidaas ayuu dhahayaa kadibna iyada waxay ku adkaysanaysaa waxay leedahay anigo marnaba waxbarashadayda kama haraya aabo si kastay ahaataba isagana intuu caroodo ayuu gabadhii qol ku xirayaa qolkii markuu ku xiray kadib ayaa waxa dhacayso xaaskiisii raamaa ayaa la hadlayso waxay leedahay gabadhan waad u jeedaa inay waxbarashada ku adag tahay lamana celin karo tii waxbarato weeye ama ha dhuumato ha fakato ama ha adiga ugu dambeyn u ogolow ee aniga waxaan kula talin lahaa intaan qasbi lahayn arooskan monti iyo ciddiisii inaan iska fasaxno gabadhanna aad waxbarashadeedii u ogolaatid odaygii intuu caroodo ayuu xayskiisii dharbaaxayaa ilaa ay dhulka ku dhici gaartay caruurtaydiina ay qabanayaan haddaba anookii qolkii ku jirtaa waxay maqlaysaa shanqarta iyo dabuuqa dhashtay hooyadeed aabaheed oo isdagaalayaan markaasay dhahaysaa babli iyo raja aabe celiya hooyo ayuu dilayaa ka qabta odaygii wuu caroonaya wuxuu dhahayaa guriga ayaan kaa saarayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gurigan ka baxdaa sidoo kaleetana aad gurigii waalidkiin waalidkaa aad aadaa hooyo fiican waad noqon weysay xaas fiicanna waad noqon weysay waxay dhahaysaa ma waxaad ma guriga ayaad iga saaraysaa isagana wuxuu dhahayaa haa waan kaa saarayaa babli iyo raja waxay isku dayayaan inay aabahood la hadlaan laakiin waa canaananayaa baxa u dhahayaa xitaa markaasi anookii iyo didid iyo wiilkaydii way imaanayaan inay baalaa celiyaan ayay isku dayayaan laakiinse iygii xitaa waa ciiranayaa marka isagoo xeeskiisii banaanka u saari rabo ayay gabadhii cabaadaysaa anookii ahayd waxay dhahaysaa aabo hooyo ha dilin gurigana ha ka bixinin arooska diyaar ayaan u ahay markaas ayuu albaabkii ka furayaa kadibna hooyadeed ayay ku ordaysaa oo hab siinaysaa way isku oynayaan iyadoo markaasi raalli ka noqotay inay guursato ninka aabaheed u dooqay dhinaca kaleeto atoora hooyadiis astaa waxay joogtaa jaamacaddii waxay sugaysaa markaasi ama ku hami weyn tahay in anookii timaado ardaydii waxay la hadlayaan macalimadii waxay dhahayaan anookii waxba ha sugin maanta arooskeedii waa la qaban qaabinayaa waana doonashadeedii marka ma iimaan karto sababta aan sidaas u leeyahayna waxay tahay lacag bay iga deensatay dhanka waxbarashada iyo waxyaabaas ay ku qabsan lahayd lacagtii ayay iisoo celisay marka waxaan caddaatay in lasoo doonanayo maanta sidaa awgeed anookii waxbarashadeedii halkaas ayay ku dhammaanaysaa nin kanada jooga ayaa soo doontay oo markuu guursadaana kanada ayuu u wadi doonaa istooridii anookiina halkaas ay ku dhammaanaysaa astaa waxay isleedahay anookii ballan ayay qaaday wacad ayayna martay ballankaasoo ah inay markaas waxbarashadeedii dhammaysan doonto oo riyadeedii rumaynayso aroos aroos iyo waxaasna isan celin karin waxayna ku kalsoon tahay wax walboo dhaco anookii inay soo fakan karto dhinaca kaleeta toorihii hooydiis ayuu u imaanayaa waa duqdii soo karisay diifii ahayd wuxuu dhahayaa dulshahan waa inaad cuntaa maanta waa maalinkii aad hooyo ii noqotay anigoo yar waana maalin xusuus gaar ah ii leh
iyadana way farxaysaa. Wuxuu dhahayaa nasiib baan leeyahay maadaama aan helay hooyada dunida ugu fiican, hooyadii aniga i dhashay adiga ayaa iiga fiican, ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa aniguba nasiib ayaan leeyahay inaan adiga ku helay, hadiid ahaan ayaan kuu helay, wiilkaygiiyo wiilkayga ayaana kaa dhigtay, si fiican ayaana kuu soo barbaariyey. Haddaba hooyo ii wiilkiyeedii meeshaas ayay jacaylku wadaagayaan, hooyo ii wiilkeedii jacaylkooda ah. Dhintaas kadibna waxaa dhacayso in wuxuu dhahayaa feelalkan aada u jeedid, waxaan ka soo saxiixayaa duqdii anigii dhashay. Markaasi hooyadiis waxay dhahaysaa, hooyadaa waan garanayaa madax adeegeedee, feelalkan ma saxiixayso? Wuxuu dhahayaa aniga hadiid ahaan ugu dirayo, tanina waa hadiideeda, aniga gurigeeda u dirayo, wayna saxiixaysaa adigoo indhaha oon wax ka fiiri. Dhinaca kale, gabadhii anookii ahayd waa la diyaariyey oo arooskii ayaa dhici rabo. Sida awgeed aabbaheed wuxuu dhahayaa hala qaban qaabiyo gabadha. Anookii waxaa diyaariyeen walaasheed Babli iyo walaalkeed Raja. Martidii way imaadeen, mantii ninka guursan raba anookii iyo reerkiis way imaadeen. Anookii marka lasoo diyaariyo waxay la hadlaysaa mantii hooydiisii, waxay dhahaysaa su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashana dhowr jeer waan idin weydiiyey, waana su-aal soo noqnoqotay. Su-aashu waxay tahay, aniga waxbarashadeedii inaan dhammaysta ayaan rabaa, horeydeedii rumeeyo, miyay ogolaanaysaan inaan wax sii barto arooska kadib? Duqdii waxay fiirinaysaa ninkeedii, wayna isku baaqayaan iyadii iyo ninkeeda. Kadibna maamada waxay dhahaysaa gabadheedii, markaad waxbaratid kadib, markaa lagu gursado kadib waxbarashadaada waa wadan kartaa. Monti ayaaba hadlay, wuxuu dhahayaa midaasi waxba ha ka walwalin, arooskeena markuu dhaco oon Kanada tagno, jaamacadda ugu qaalisan Kanada ayaan kaa diiwaangelinayaa, halkaasaad wax ka baranaysaan. Markaasi gabadhii anookii ahayd dhoola caddaynaysaa, way qosleysaa maadaama ayay arrinkaasi ku farxday. Raja ayaa hadlay, Monti wuxuu dhahayaa, Raja adiga xataa waad imaan kartaa, halkaasi waad ka shaqaysan kartaa, qoyska dhan mid ayaan u wadayaa, ka reer Kanada ayaan toos u noqonaynaa. Odaygii wuu farxayaa. Haddaba farantigeliskii labadoodii ayaa halkaasi ku dhacayo, iyadoo markaasi anookii ay raalli ka tahay arooskan, kuna faraxsan tahay maadaama Monti uu u ogolaaday inay wax barato, waxbarashadeeda iyo riyadeedan ay sii rumayso. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Anookii oo faraxsan, farantigeliskeedana uu dhacay, waxaan falanqaynaynaa xalqadda 17-aad oo ka bilaabanaysa. Xalqadda 17-aad waxay ka bilaabanaysaa anookii macalimadeedii oo guriga timid. Anookii hooyadeed ayaa soo dhoweynaysa, waxay dhahaysaa anookii waa la guursan rabaa, arooskeedana beri ayuu dhacayaa, wiil Kanada degan ayaa soo doontay, kaasoo guursanayo isla berina Kanada ayuu u kaxeynayaa. Ay sidaas ogow, macalimadii waxay soo xusuusanaysaa ballankii ee anookii qaaday inay waxbarashadeeda iyo rayadeeda wadanayso. Kadibna waxay la kulmaysaa anookii. Anookii waxay leedahay, macalimin soo dhowow, qolkeeda ayay geynaysaa. Waxay dhahaysaa, sababta aan arooskan u galooday waa laba mid. Midda koowaad, Montii wuxuu ii ballan qaaday in waxbarashadeeda aan sii wadan doono marka arooskeena u dhaco oon Kanada tagno, jaamacad weyn ayuuna markaasi halkaas ay jaamacaddaas ayuu iga diiwaangelinayaa, halkaasaan waxbarashadeedii ku sii wadanayaa. Midda labaad, aan arooskan u galadana waxay tahay aabbahay oo cadaadis weyn saaray hooyadii, jirdil iyo canaan inuu guriga ka iriyo ayuu bilaabay. Aniga darteyda hooyadii inay dhib usoo gaarto ma doonayo, sidaas ayaan arooska u ogolaaday. Macalimadii waxay dhahaysaa, Monti hadalkiisa miyaad aamintay? Gabar ardaydeeda ahayd ayaa sidaada oo kale ku dhacday, inta nin dibadda jira soo doontay been u sheegay ayuu dhahay, waxbarashadaada xagga markaa tagtid waad sii wadanaysaa. Markii xagga la tagna wuu ka booday, gabadhii shaqaale oo kale laga dhigay, gurigii ayaa xabsi looga dhigay. Markaasi laptop ma isticmaali karto, taleefan ma isticmaali karto, si dhuumaalaysa ayay marmar iigala soo xiriirtaa, iyadoo oynayso misena dhibkeeda ka hadlayso. Gabadhaas waxbarashadii waa loo diiday, gurigana shaqaalo oo kale ayay ka tahay, si waa lagu shaqaystaa. Marka waxaan ka baqayaa adigana gabadhiidii inay sidaas oo kale kugu dhacdo. Raggan lama aamino, dadkan maanta jira lama aamino, marka isjir. Kolley aniga waan ku walwalay, hadirna waan sii baxay. Macalimadii way bixisaa anookii. Hadalka macalimada aad iyo aad ayuu u saameynayaa, waana hadal kusoo noqnoqdo oy soo xusuusanayso.
لنا عكلي تهديد ايو كان تأهي في رنسا وحكو جران سأبرو مركي حفلة دي ايكا قيب قلي سأبال مرين تلقودون سيناي موقال ذا سيسو حسوس نسا لنا عكلي تأنوكي علانكي ايالو مرينيا والدي رنيا وحقو ايماني سدولي او صاحب تيدا دولي وحدي سان انوكي ويكور دعتي مركاسي فيزا كندا اياد هليسان كندا ايال مركاسي اوريكيسان انا قدن وادنك ديرانيسان مركاسي وحد عيسى انوكي لابتوب كيد اني في ريسو وحد عيسى دولي محد لابتوب كي ايجيسان انوكي وحد عيسى وحن في رنا يا جامعة دا كندا ويو مونتي وحو اي بلان قاضي ان هالكاسي جامعة ديدا انكاسي وضنايو مركي اروس كينو دعو ان حق اوريقنو دولي وحد عيسى مداسي معقول ما اهن صوتو مونتي وحو دونيا ان قرقيسا أدك عميسي تريركا ويو حجوغان أوغيسي أيديس سيدا أوغيت دادكاس أيد حناني نيسا والدين تأم عنتنا أكر نيسا قرق أيد درياليسا أرين كان نوحا إي شيغي شكلا شكلا أيا إي شيغي بيننا إيما شيغا شكلا ونكو كالسونا هاي مركا مونتي وكو قدا نيسا نيا كان دا وحو كدقيني هاي حافت ير أما مقالة دا أوغير هالكاس أيو كدقيني هاي منا أوديو لقالو او مركاسي كوكوكي جامع دوين لعله دو اوود حتى كومكينيو ويوانين اساقا كوباهن او دونيو ان مركاسي ريركيسا دو حنانيسيد مشقولك قريقا ايا وكتان بدن او ريركا مركاسي انتا عنتو او سمينيسيد هول او قبنيسيد دادكاس واي لدا ادرييليسيد هوشاس ايا وكا بدن مركا واحد او غتا ريادا واح برشادا اسكسار انيقا كاما مسير سني لكن حقيق دب أيانكو شيغيا أرنغاس غبدي أنوكي إهدويك والواليسا وحيك اللو شيغيا أنوكي إن موتي غلاسك طبناد أو وحبرشدك غهري أو طبناد أوسن دافين لن عكاليت أنوكي ويسو بحيسا أرنغان إني كسل قرت أي دونيسا وحيكي سنسا شيك دحمريسو ننكي أهاي مونتي أو إيد قرسناي إيكي كاليت شوكولاب شيكا أيا دحمريس إيغو مركز عبيتان عبايان أد موديد قمري وحوضة هيكي كاليت سوغو مونتي لهدلاي هدير موحد إلي ربتا أنو كي ريدة دوان رومينيا أو وحبي برانيسا مونتي ووسو بوضيه وحوليه هاي وحاسي واشيكو أيضان دابن كسوري ديا أروس كمركو داع كدب وان كندا أدنو أين وجهي قلبت الله صبيح دونا أنو كي وحصو دن وي دوبا نيسا شيكا دن وي ديجي سنيسا وين دوبا نيسا موبايل كيدا كدب مونتي وحو ده هيا حكا مركان تقنو شقالة أين كدقا هيا ناك تسيدا يدو مركا لقرسو دو قريقا شقالة أي كتا هاي وحبرشان آداء إيا بردق بردق داس كمي يلايو هادالا نوع عصو بهدل أه أيو ده هيا ننكي مونتي أهي قبط دينا وي ديجي سنيسا وي أوي نيسا أنو كي أنوكي مركي عدكي دوبتن ويفاكنيسا غوبت دان ويكتاقيسا بهيد وبادي غوبايا بالا وحو دهي ها آوي أنوكي وحو ويديني والا ليهد سيدا بابلي إيوالي براجا إيغانا وحيد دهينا ما غرانينا دوقدي إيدان ويوالوال سنتي وحيلي دهي أنوكي بورسدي تقدركي دي ألابتي دي ويالان دبعان مبحيني ميلاهن أمبي جوكتا إساقانا وحو دهي أنوكي مركان هدي قلد قشو مدى في الدونو وديكي ايا سيداس لهايو قبدي انوكي اهدوي صوب بحدي معلمة دي قرقي دا اي تميد معلمة دي اوهي دي الدريه ليسو اي او تميد مركي اسي معلمة دي مركي انوكي اركتوي نحدي حلقة دا طبان اي تدباد ميشي كو دمانيسا وحن قد قلينا فلانقين تا حلقة دا طبان اي سديداد او كب الله بانيسو حلقة دا طبان اي سديداد وحي كب الله بانيسا قويسكي انوكي ويوالوال سنيهين وحين اللي يبينيهين قبط دو دهالك إيجرتو أنوكي وحي أورا ميسا معلمة ديدا وحالي دي معلمة ديدي رمبات شيكتاي ننكا مونتي أهوا قيانالي وو إقياني ربي وحودونا يامركو إيجرسودي إنو هالكاس إيجييو كندا كدبنا أنقرقيسي شاقالك نقدو مدكا ليتان إساقنين وحبرتي ما أهان قلاس كتوبناد أي وحبر شديكا قهري مركا وحبر شديدي مستقبل كيكي إريدي دبوي بربريسا معلمة دا وحديسا وحاتا هي قبر أدق وادنا لدى قالا مكرتا سيدة ريدا دي كرومين لهيد ويناد عدكان أدوبتي مقشيسا أبها إيوالالكا وحديسا أنوكي
aabbihii marnaba ma aaminayo wax walboon duubay, misena haddii aan maqashay iyo haddii kaleetaba, waayo anoo kii codkii ayay macalimadeedii tustay. Kadibna anoo macalimadii macalinkeedii macalimadii aabbaheed oo meesha joogo wuxuu dhahayaa, aabbayaasha gabdhahooda way jecel yihiin, ee codkan haddii aad aabbaha iyo walaalka maqashiiso, markaasi iyaga ayaa go'aaminayaan wayna iska diidi doonaan arooskan iyo reerkan. Kadibna anookii way soo baxaysaa, aabbaheed wuxuu dhahayaa, waa inaan markaasi saldhigga booliska tagnaa gabadhiina maadaama aan ilaa hadda la'nahay. Hooyada waxay dhahaysaa, maxaanba u raadinaa, haddeer iyada imaaneyso. Waxyar kadibna anookii ayaa albaabka kasoo galayso, waxay dhahaysaa, waan imid waa ikanaa, moonti arrinkiisii ayaan jiray, wajigiisa dhabtaana waan soo ogaaday. Odayga wuxuu dhahayaa, maxaad ka wadaa? Gabadha waxay dhahaysaa, aabba mooti been ayuu ii sheegay, waa nin qamriga cabo marka koowaad, marka labaad nin wax bartay ma ahan, galaaska tobanaad ayuu kaga dhacay oo kaga haray jaamacadii iyo waxbarashadii iskuulkii. Wuxuu dhahayaa, isaga waxbarashadiisa muhiim ii ma ahan, ee adiga inaad wax bartid ayuu ku ogoladay soo ma ogid. Waxay dhahaysaa, beentiisa waaye, codkiisaan soo duubay, wuxuu doonayaa gurigiisa inuu shaqaale iga dhigo, halkaasna aan xabsi ugu jiro. Marka aabba arooskan diid, mustaqbalkiiga ayaa ku xiran sheekadan. Wuxuu dhahayaa, ma sheekadaas cusub ayaad ii keentay? Qol ayaanba kugu xirayaa inta arooskaada laga gaarayo, anigaa kibirka kaa badiyey. Markaasay gabadhii waxay dhahaysaa, aabba codkiisan duubay been ma sheegayo, fadlan codkiisa dhegeyso, adiga markaasi fahmayo wax walbo ii sir u qarsoo ninkani. Wuxuu dhahayaa, codan dhegeysanaya ma lahan, waa waxaad adiga soo alifatay, qolka gal. Gabadhii ayuu qolku soo xirayaa iyadoo ku toogtamayso, hal mar codkiisa dhegeyso. Wuu ka diiday, wuxuu amrayaa dumashigeed Vineta oo walaasheed Babli qabo iyo waliba walaalkeed Rajaa inay albaabka waardiye ka galaan inta beri arooska laga gaarayo, inay caawa waardiyeeyaan. Haddaba maxaa dhacayo? Arooskii ayaa la qabanqaabin rabaa. Dhinaca kaleeta atoorihii shoriya ahaa gurigii hooydiis ayuu imaaday. Hooydiisna xilligaas way maqan tahay, wuxuuna wadaa warqado oo saxiix ayuu ka rabaa iyada. Warqadahaasi markuu guriga imaado, waxaa la kulmaya awoogiis ayaa albaabka ka furaya. Wuxuu dhahayaa, yaa doonaysaa? Wuxuu dhahayaa, astaa ayaa rabaa macalimada. Markaasuu odaygi wuxuu dhahayaa, aniga aabbaheed ayaan ahay, guriga ma joogto, ee maxaan kaa caawiyaa? Adigu yaa tahay? Odaygii wiilkii wuxuu dhahayaa, haddiisan joogin waan baxay. Albaabkii ayuu xirayaa. Odaygiina wuxuu lahaa, war adiga kumaad tahay? Haddaba maxaan dhacayo? Atoorihii wuu soo bixi rabaa, albaabkuu kasoo baxayaa. Dhinaca kaleeto Rajaa ayaa cunto u keenayo walaashiisii anookii. Wuxuu dhahayaa, inaad baxsatad rabta miyaa? Ma waxaad u malaysay inaad baxsan kartid? Waxaad dhahaysaa, haddii aan rabo inaan baxo, mar hore ayaan bixi lahaa. Sidoo kaletana cid ii celin kartaa ma lahan haddii aan baxo rabo ama inaan fagta rabo, laakiin waxaan rabaa xaqiiqada rasmiga inaad ila ogaataan. Wuxuu dhahayaa, Rajaa walaalkeed, haddiiba aad awoodid inaad baxdid, bal isku day inaad baxdid, aniga ayaa mar walba halkan joogo, mana bixi kartid ii ogow. Dhinaca kaleeta baala arooskii qabanqaabadiisii wuu dhammaaday, wax walbana waa la dhameeyey. Hooyadii way murugaysantay, waxay leedahay, gabadhayda anookii hal mar inaan habsii ii ogolow, qolbaad ku xirtay. Odaygii wuxuu dhahayaa, calool jilaaca iga dhaaf, ay fadhiiso arooska u fadhiiso, martidii dhan waa soo galaysa waad u jeedaa. Anookiina waa lasoo saarayaa goordhow, intii waqtiga laga gaarayna halkaasi ku jiraysaa. Haddaba maamadii iyo gabadheedii Babli oo murugaysan, misena gacmaha iska haystaan, ayaa goobtii fadhiisteen. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa anookii oo qorsheynaysa inay baxdo, sidoo kaleeto waxaana la tusayaa Shuriya oo la kulmayo hooydiis. Hooydii ayaa timid macalimadii, waxay arkaysaa wiilkeedii oo sii bixi rabo, way u waceysaa, waxay leedahay soo gal. Wuxuu dhahayaa, inaan gudaha galo ma rabee, warqadahan ayaan kuu keenay. Waxay dhahaysaa, ma waxaad keentay? Warqadihii furriinka anigii aabbaha, ilaan anigii aabbaha weli kalama tegini. Markaasuu dhahayaa, warqadaas si fiican u akhri, kadibna saxiix. Markay akhrisay naxaysaa oo shahaadooyin, markaasi warqada oo markaad aado aad moodid inay markaas iyada dhibsanayso. Waxay dhahaysaa, aniga wiilkiiga ayaa tahay, anna hooyada ayaan ahay, ilaa haddana mis weydiisay
sawtani adi aan ku kala tagnay dibkan aan ku marnay sidoo kale tan aniga sawtan kaaga tagay adigoo yar waxa soo dhana waliga mis weydisay sidoo kale tan ma ogtahay qisadii dhacday waxyaabo noocaas ay dheesa hadaba idoo sidaas leh ay xalqada dhamaaneysa aan aragna marka xalqada xigta saddex xalqadood kale ayaan berina idin soo gudbinayna oo kale ah 19, 20, 21 maalin walbana saddex xalqadood ayaan soo gudbinayna daawadeesh qiimaha badan hadaba kanaalkeeda ku socoto ku cusubtay subscribe saaro kanaalkeena Kamil Drama share dhe asaxabti gaarsii si musalsalkan dadka la socdaan ee halkan falanqaynta kaga bogtaan waana musalsal afindigiisa 78 xalqadood ayuu sii marayaa xalqada 78 waan ka gaarsiinaynaa maalin walba saddex xalqadood sidan u soo gudbinayno hadirna saddex xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeyna xalqada 16 ilaa xalqada 18 berina xalqada 19 ilaa xalqada 21 isku diyaariyo billahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.